hay'adda Bariyo Mayan Qus Foundation oo hay'ad inta badan kaalmeeyaasa dadka naafada ka nool degmada Wejid Maybane ee lacag deersiday in ku badan 100 qof oo naafa ah. Maybane ku qayb galay maamulka degmada Wejid oo ku koray gudoomiyaha degmada Wejid Mudane Maxamed Macalin Yuusuf, gudoomiye ku xigeenka degmada Wejid Dr. Mukhtar Axmed Awdheere, iyo gudoomiyaha ururka hooyooyinka degmada Waajid Maama Awliya Nuur Jilay. Nkure Maybe Meelu ku hadlay gudoomiyaha ururka naafada degmada Waajid iyo qaar ka mid ah dadkii naafada. Ururka naafada degmada Waajid markan ka horeeyta ma mahadnaqaan Ilaahay mahadleh maamulka degmada Waajid gudoomiyaha degmadan ka horeeya Maxamed Macalin Yuusuf ku xigeenkiisa dadaalkii ku jeesideen naafada ka nool degmada Waajid inii walangobada dadkii walangobada lahaayeen hindhoojo la toso laha ka jeedi talaabadaasi uga adan horta eedeyd aan ka mahadsanin tan lamaad talaabadaas markii gudoomiyaha iyo ku xigeenjay iyo dadkii shaqada lahaay ka dhagaaqeen inii naafada walangobadan jawaab kooyti ma jawaab kooytay Bari Maya Qus Foundation eedeyd aan mahadsanta daaqday iyo ninka talagalay hana deertii waliba baahida eedeyd aan ballaaranta 100 qof iyo wallanka talagalay 110 qof iyo deertii Ilaahay ka maasan degmadu way jirtoogto aha laada ogon ee ka dhex jara shalayna awsha walduugay dhimadii aradoon roognana hanno arri may weelasa ana antaan gurinidee haysareeto maqan joodarka maqan wal un haysano mada degmadu way jid oo haafada ku mid ana nin qabad la falaan wal ka jiifadaan maqan afi aan malan arago haytan bas nafi aha gudoomiyaha ururka hooyooyinka degmada Wejid Maama Awliya Nuur Jilay iyo heedo samafalka anka baaqday in iyo hala deeran dadka oryaaminta ee ka nool degmada Wejid gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenka ururka hooyooyinka dhalinyarada oo isgarab sirum iyo cawaad inta baaq ku dirni may la raabis walana nin ku gabadi waxaan ku badanay Ilaahay ku toogana gudoomiye ku xigeenka degmada Wejid Dr. Mukhtar Axmed Awdheere oo hay'adda Bari iyo Mayan Qus Foundation ka baaqay inay hay'ado kale ka deysidaan sidii walan la tacaala lahay dadka oryaaminta ka nool degmada Wejid. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Geeku jamaa'ada taariikhdan tumu ishan bilkood lama kuun labaatii kood intooy baan roogne intii uu ku wareejin deeg lacageed uryaaminta ka nool degmada Wejid ee gobolka Bokool kadib la hadhaafi qeyladaan ma aragna uu aan sameeyni markii ma aragna dhibaatada haysato una aragne ku jawaabti muassasada magaje ay Bari iyo Maya Qus Foundation taasoo ku jawaabti ma aragna cabashadi iyo baahihi qabeen uryaaminta tan degmada Wejid ka nool hana soo taradiyo 120 in ku badan eto geeka la hanka deegay beesa oo muassasadan hanka deegdi alxamdulillaah taasna way in ku mahadnaqaan Ilaahay way kale in mahadnaqaan dhalinyaradii ku shaqeeyti ama muassasadan aasaas iyo lahaydi oo ku mudahay wasiirka cadaaladda dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhalinyarad kala badan iyo dadka aasaaskan ee muassasadan Bari iyo Maya Qus Foundation gabagabadii Maybe Meelu ku hadalay gudoomiyaha degmada Wejid Usyo aan mahadnaqay hay'adda Bari iyo Maya Qus Foundation oo inta badan kaalmeeyaasa dadka naafada hay'ado kale samafalka Maybe ku codsaday inay hala deeraan dadka masaakiinta ah maalin jimaacow way ba kasoo gunaa degmada Wejid way ba geedka ansurugna dadkii curyaaminta hayeen oo degmada ka noolayeen inii oo inshaalada deeq la hadirsi ama dad walaalnyogaan ama hay'adan oo intaga goormisiin baarga haytan Bari Maya Qus Foundation hadirsidi
daaqda siyaasada ee wagii kan teegnaynay oo dadkii si oo nidaamsan oo nabadgelyo inaynu ka deersinno dadkaas iyo ayagiika aan surugno wayba ogaayteena maalmoogii la dhaafay in dalabaad suubini in uuna la duwani hay'ado badan in uuna la duwani dawladda la duwani baaqan dirni in oo wasaaradda haweenka baaqan dirni in cid alaale cidiiba ku danqadaas dadkan oo taagta daran oo inshaagada oo curyaamiinta oo degmada ka sugan go'doonkan taas ka jaran aan shaqaysada korna meelinin dhagaaga korna tabar kaleen aan la hayna walkalehtaan gurmidiina aan jarna haafka bariiska iyo aamayaan geeka qiimaha maraha laysla wada ogsanyi shaqo kale iyo qoboda koraan aan la hayna hatana go'doonka i dhibaatada ka darsadeen deegaanada dhibku ku jara baahidii oo markasta jarta hatana dadkan dad oo garab istaagan baahan in hor dhaan uno inshaagni oo ardaasiyada ee baaqanka dirni dowlad iyo hay'ad iyo dadka deegaanka ugu jeedanta ku dhaxleeba uno baaqanka dirni geeka alxamdulillaah tiyadahayti to bilawshe yahna deertii baaso oo way baahna deertay ilaa $2,000 oo dadkan meel raayisa lanka tala galay in geeka hay'adum barimaya qus foundation aan ka talagalay in yahay deersida yelahani wareejii waanahna deertii eediyada aan ka mahadnaqaan hay'ad iyo dadkeerka lug lahayd ba eediyada aan ka mahadnaqaan dadaalka dheeriga ayaa hasuubiyan wayba kale antan ku mahadnaqaan lan hel maamul korne wasiirka cadaalada oo hay'adan aas aasiya lahay hormoodnu ku hay oo in shaqada hoolun sifaylan ku qayb qaaday usuunantan ku mahadnaqaan wayba dareemahay tan hadda dadka inta fadhii salaadiy la aruriyo la bilaawi illa ay salaadi dadkii la aruriyay dareem kortan macnahi mootiyal iyo way bajaaji la ka aruriyay antan in ku si badan ama dhibal ay way er kornaya xaafado ku jiran dad weyno la qaado waaya xaafado ku jiran dad oo in shaqada waayele oo sariro saaran sidii oo nahatan curyaanka ah oo la qaado waay la deeri waaya xaafado ku jiran in alla lantiiba galantaana deerasa ama budeeqdan lanka talagalay deerasa insha Allah way barajayna in fidijoonka seeno waan goobo iyo markaasii ka jaran ka deersino insha Allah way rajayna Abdi Aziz Akhtaruri Radio TV ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.